waxaan nasiib darro ah in dad dhan ma dhihi karayo waxaan ku sababaya ma aqaan in aragtidaadu saas noqoto. Aadaan uga xumo, aadaan uga xumo, aadaan uga xumo wallah. Hadda waxaan rabaa securityga magaalada degmada Beledweyne, hadda waxaan joognaa maanta waa degmada Beledweyne, sida wejiga uu leeyahay weji ahaan inuu yeesho, wejigu maanta leeyahay weji ahaan inuu yeesho. Hal sano iyo bar waqti ku dhow ayaan catuulaata catuu ku nooleyno, dib loogu noolaan miy, ma lagu noolaanayo, mana lagu noolaan karaba, sidaan ku nooleyn maba lagu noolaan karaba. Adeer haddii reer hebel leeyahay oo tabasha jirto, reer hebel annaga u madaxa maanta, tabashadoona annaga wax nalaga weydiinayahay, nin duurka u cararaa in dhalaba waxba laga weydiin mayo, nin boorso dalka ka taalana wax laga weydiin mayo, boorso. Kuwan halka sano ceelgaal iyo meeshan horyo gadaal ugu carcararaya ee horyo gadaal u socda maanta kadib ma dhacaysano. Waxaan rabaa arrintaas tilaabi laga qaado. Securityga saraakiisha abligaatiin securityga in wax laga qabtaan rabaan, securityga in wax laga qabto, securityga in wax laga qabtaan ubaana. Waxay soo gaartay la fahan inaan magaalada dhexmari weyno oo waxa adeer waxa leeyahay dadka wax kale miyaa jira. Haddii nidaamka dowliga xitaa meel la iska dhigo, waxa aniga leeyahay waxaan imaa dadka u ah, ma aniga layidilaa aasax oo layskula jira, aniga in layidilo ma layskula jira, ma layskula jiraano.